وزيرده وزارده هجرجار كاي مارينتا مصيبوينكا جوبلان قال مدوك هير شبله اقاسمها واحدة هجرجار كاي مارينتا مصيبوينكا قبل كبنادر اي مسؤولين كلا ايا مات مقالدة بيدا بسو قاري وحانا قران كا ديارده هاشات قدود كسو دبويي وزيرك هجرجار كا اي مارينتا مصيبوينكا كوفر قلبيد عبد ناصر عبد عروش اي لطريها كجبابسته دق دق اهي يوكو بشده هي ادى صدمة مختار شيخ حسين جمعالي socdaalka wasiiradan ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha isku duwida arimaha bini'aadnimada oo bari bay dhaba ka furmaya kaasi oo looga hadlayo xaaladaha bini'aadnimo ee dalka waxaana ka qaybgalaya dafurkiisa gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka wakiil ka socda beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed intaasii kadib waxaa kulan gaar ah qaatay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka maxamuud macallin abdulle wasiirada gargaarka dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta gobolka banaadir kulankani ayaa looga hadlay qaban qaabada shirka bari iyo u diyaar garowgiisa waxana inta uu socday looga dooday ajendaha shirka waxana intaas ka dib ay booqasho ku tageen xarunta uu shirkani ka furmayo iyagoo indhin dheer ku sameeyay howlka uu shirka ka furmi doono wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka koonfur galbeed abd naasir abdi arush ayaa ka warbixiyay shirkan magaalada baydhabo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxa ku soo dhaweeyna wafdi ka socday dowlad goboleedka kala duwan ee dalka Soomaaliya wasiiradooda oo ujeedada safarkooda oo ahaa inay bari qayb ka noqdaan kulanka madasha bini'aadnimada arrimaha Soomaaliya shalayna waxaan magaalada noo yimid maamulkii adda sadma oo hay'adda qaranka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo maareynta musiibooyinka waxaa noo bilaabay kulamadeena diyaar garowga maanta waxa yeelan kulankii u gaarka ahay dowlad goboleedka dowlada Soomaaliya oo go'aan muhiim ah ay ka soo baxeen loona diyaar garoobay shirka Barito noo furmi doona oo fud caalami ah ay ka soo qayb gali doonaan waxa aad loo hoos looga xariiqay oo looga dooday ajendaha shirka qodobada noo muhiimsan Soomaali ahaan hadaan nahay inay shirka looga doodo iyo go'aanada muhiimka ah oo arabna shirka ka soo baxay waxyaalaha shirka lagu soo qaadi doono waxa uu muhiimsan El Niño oo ah dabayshan iyo roobka isla socda ee toddobaadada soo aadan la qiyaasaya inay ka dhici doonaan dalka intiisa badan gaar ahaan wabiyada magaalooyinka ay maraan iyo goobaha u dhow kuwaasoo keeni kara ahaantii arrimo culaysyo biyo aad u badan keeni doona ilaa inuu ka barina inuu noo fududeeyo qodobada kale waxaa ka mid ah in goobaha la xoreeyay ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab in dadka ka barakacaya ama dadka meelahaas degan oo goobaha la xoreeyay joogana ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada iyo qodobka u dambeeyay aad asana muhiim ah oo ah in la xaqiijiyo sahayda bini'aadnimada dadka Soomaali loogu talagalay inay toos u gaarto oo isan ku dhicin gacan khaldan arrimahaasna waxyaalaha aan maanta ka doonay ka mid tahay oo shirkada Barito lagu la furo guri doono Bari ayaa lagu wadaa inuu shirka ka furmo magaalada Baydhabo waxaana la qabtaa 3 bilood mar